maamulka gobolka banaadir ayaa maanta u qaybiyay qaar ka mid ah curyaamiinta ku dhaqan degmooyinka gobolka deeq baaskiilada curyaamiinta oo hay'ado samafal ay u soo marsiiyeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM kuwaasoo iyana u soo dhiibay maamulka gobolka si ay ugu qaybiyaan dadkii loogu talagalay kusimaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada mudane cabdisalaam daahir cabdulle oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay ka heleen deeqdaas iyo qaabka ay u soo kala xuleen dadkii la siiyey maanta oo taariikhda ay 13/10/2019 waxaa gobolka isugu yimid dad curyaamiin ah oo annaguna aan u heli karnay baaskiilo wixii aan heli karnayna waa gaarsiinay innagoo danaynayna in dadka masaakiinta wax allaale wixii aan u geysan karno inaan u geysanno cid kastana tusaale inaan ugu naqanno rabna inay wax gaarsiiyaan dadka masaakiinta annagu waxaan heli karna maaha inkan gobol ahaan soomaanaan gedin alaabta aan bixinay waa baxnay waxaan u tagnay AMISOM oo alaabtaa gacanta ku haysa oo iyagana hay-ada samafal ay u dhiibeen hay-adihii samafalka u soo dhiibay waxaan ka dhaadhicinay AMISOM inaan ka soo qaadno gaarsiinana muxuu ahaa dadka masaakiinta fillaa alxamdu wixii aan soo qaadnay waxaan u gaarsiinay sida ugu habooneed uguna macquulsaneed sidaad dhanka kale xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir cabdikaafi ilowle cismaan ayaa ka warbixiyey waxqabadka uu maamulka gobolku soo kordhiyey tan iyo markii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka maamulkaas wuxuuna dhanka kale ka hadlay dagaalada ka soconaya magaalada muqdisho isagoo shacabka reer muqdisho ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinka haysta oo dheana ay deshadayeen degmooyinka degmooyinka hadda oo muxuu aha dhimano sida waaberina hadda aan dhammaystirahoyno halkaas oo muxuu ahaa dadka la rabo inay habeenay maalin ay dukaameystaan nadaafaddii oo ogtahay qashinkii oo laga qaadaayo awal dhibaataa jirtay oo ogtahay qashinkii waa la diidaayo dad baa haystay oo injooyo ku haystay dowladda hoose marka waxaa weeye arrimaheedii inaan u tallaabnaan runaa caafimaadkeedii mar dhow waxaan bilaabi runaa muxuu ahaa tallaalkii airborka oo runtii aan rabno dadka xujeyda inaan tallaalno kuwa soo degaaya iyo cudurada qaban aan meesha ku xayirno guryo aan meesha ka samaynay oo insha allah dadka soomaaliyeed aan maxaa la yihahda ugu sheegaynay shirkadaha intaba arrintaas waxaan bilaabaynaa xajka ilaahay duu yiraahda ayaan bilaabaynaa waxaana soo noqon doonaa heykelka dowladda waxaan soo celi doonaa maamulka gobolka banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay mashquul ku ahaa sidii ay u soo celin lahaayeen amniga iyo u gargaaridda shacabka tabaaleysan ee ku dhaqan magaalada muqdisho waxayna arrintani muujinaysaa sida uu maamulku diyaarka ugu yahay wax ka qabashada xaaladaha murugaysan ee ay ku nool yihiin shacabka gobolka mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho